بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طابض يا الملك سودون دعالة ذلك جوكتان ومرك لأي ايرو تي في وبرنامج أنا وما عدرني أرمها دور شادة صوماليا دور مرة هرا أيان كهدرني لكن دور كان واي كدو بنتهي برنامج كما أنت وحايقو مرتيا إنجينير يورو الشريف آدن وكم دا هل دور كا أقوي هنا دا صوماليات وكودا غن ودن كان إنجريس كا شاشدنا دانا كما عصبا سيدو كلا وحا برنامج مرتوكو مدن عبد الرحمن شيخ محمد او كمغا دير شام قريولي قدومي هوري دغمدا قريولي خيارتا سو دوين كديب ان سؤالشي دو كود وحان كسو دوينيا انجينيركا انجينير يرو سو دوو ان سؤالشي دو waxay tahay doorashadan maanta la filayo inay dhacdo waxay waxaad moodaa inay ka duwan tahay doorashooyinkii hore marka loo eego qaabka wax loo xulayo siyaasiyiinta balbal had inaga waranta siyaasada marka laga yimaado doorashadan waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Soo dhawow engineer. Abruno aad iyo aad aad u mahadsantihiin iragga kula shaqeeya iyo walaalkayga Qoryole ama wiilkay aan dhihi karo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay runtu lasu sheego waayo dhib baa jira oo aan la dareemaynin cidna dareemayn cid khaasatan maba dareema inay dhib jiraan dadna jiritaankoodaba ku baaba'ayba doorasho macnaheedu waxa waaye yacni codka dadweynaha weeya doorasho haddii la yidhaahdo markii dadkii codkii dadweynaha meel u bato ayaa la dhihi karaa doorasho dhab ayaa jirta. Annaga waxaan ku doodayna in waxay tahay democratic elected system. Democratic elected system waxa waaye dimuqraatiya oo dhab ah xal ee xalaala sida dadka mas-uuliyiintayna maarata ay afkooda kasoo baxa waayo yacni waxa afkooda kasoo baxayo iyo wixii alooshooda jirto isma laha nasiib daradu taas weye. Marka doorashooyinkii hore haddaan kasoo bilaabo rag waqtigii leegadii iyo xisbiyadii hardami jireen iyo waqtiyadii maaragtay maxamed siyaad bare yimid kadibna maaragtay xeerarkii qabqabliyaalkii dagaalkii ay yimaadeen oo shirki Jabuuti kasoo baxay oo dhowr wiji yeeshay kadibna maaragtay Eldoret la tagay. Haddana maaragtay Eldoret maaha waxaa la dhihi karaa waddanka Ethiopia ayaa la tagay kadibna Eldoret la tagay. Adiga maraaxil bay soo martay, maraaxil kastaba waxaa jirtay khiyaano oo cad oo abood la sheeganay ragga isku tilmaamo oo afarta la leeyahay oo hubaysan afarta oday oo hubaysan oo naxriis dara oo Ilaahay kusoo abuuray naxriis aana lahayn dhuuntooda mooyaane aqligooda aan adeeganaynin ina hadalkaas yidhaahdo waa ka xumahay maxaa yeeli dhe annaga waxaan u gobanaynaa codka shacabka meel kasta oo joogo. Marka doorashooyinkii hore marka haddaan kasoo bilaabo tan Jabuuti oo Cabdiqaasim Salaad oo lagu soo doortay waa la ogaa inkastoo gacmo hoos ay jireen wadaadidii ay dabada kusoo riixeen Cabdiqaasim Salaad hadduu ay maqlooya kulley waa nool yahay Ilaahay cumrigiisa noo dheereeyo waa yimid waddankii yacni nidaam buu ku yimid kadibna maaragtay tii dhacday Sheekh Shariif bay ahayd. Sheekh Shariif yacni baarlamaankii hore 210 bay ahayd. Sheekh Shariif 210 loogu daray waa la qaybsaday. Markii su-aalihii isdhexgaleen waxaa la yidhi xaq ma aha waa xal, xaq ma aha waa xal, acuudu billaahi aan dhahnay laakiin tafsiirow ka bixiyey oo noo cuntamaynin maxaa yeeli dhe kolley haddii lagu heshiiyey waddankii in laga hortago in qabqab dagaal sokeeyo inuu bilaawdo war dadkan oo Soomaalida oo wax soo saarka oy soo saaran 60% oo Soomaali samata bixin karo oon dagaal gelin oo nabadgeliyo weligooda ay ku socon jireen maxaa loo gelin waayey? Lama gelinin khiyaamadii leegada ay wadatay ayaa socotay. Khiyaamadii leegada markaan leeyahay Cabdiqaadir Zoobe hogaaminayay waaga markii kale Cabdiqaadir raggii kale oo madaxweynihii hore Aadan Cabdulle iyo intii ka horeysay Maarje Cali Jumcaale iyo kuwaas bay ahaayeen oo ay ku dhaarteen dadka reer Koonfureed in laga xayuubo maamulkii dalka. Horta dhibka dhacay taas wey, khaasatan dadkan jareerta ah, ma garatid?
digilna waa lagu adeegtay digil imrifle, waa lagu adeegtay digilka sababtu ay tahay digil imrifle waa dad jira oo deegaanadaas ay ku badan yihiin, laakiin dadka miriflaha ayaa u gabadeen markii la gaaray oo dhabtay guushii gacanta soo gashay rahween ay u bixiyeen. Marka rahween hadduu yahay, marka su-aasheedu reer baraawa rahween ma noqonaayo, ninka digilka rahween ma noqonaayo, ninka shambaraha rahween ma noqonaayo, ninka maaragtay maxaa la yirahda mashunguligi ama mjana u tahay rahbeen ma noqonaayo. Rahbeen waxa weeyaan xidkaa eyladii ku nooled guur rahbeennimadii ma gelayso, waayo taariikhay leeyihiin, waxay leeyihiin aqoonay leeyihiin, xirfaday leeyihiin, tiradoodu tuulooyinkooda hadday u badato 400 tuuley leeyihiin, wax soo saarkii geyigaasini 700% ayaga wey, laakiin xuquuq muuqda nimankaasa af duubtay. Gurumada kasoo horjeeda ninka la yiraahdo Cabdiqaadir Zoobe. Marka alaa ayati alxaal, taariikhdana in runta laga sheego way fiican tahay, taariikhdana runta laga sheego way fiican tahay. Marka leegadii Ustaad Cusmaan xilligaasi wuxuu yiri war nima yahow gobonimada Soomaalida haddii la qaadanayo gadaal ha loo dhigo 30 sano 4 sano dadkayna waxa la baro. Runtiisayna ahayd, runtiisana ahayd, laakiin raggan oo wateen yacni lugooyada wateen oo leegada markaasay hogaaminaysay ayaa ka biyo diiday. Waxay iyagana rabaan majaroonsu inay qaataan dhul beereedkan, ay qaataan dadkan ay dulaysa, ha qaataana haddii wax soo saari lahaayeen, laakiin gumaysi ay rabaan sida carabta aqligooda taasu ahay kulley anigi I'm sorry ina usluubkaas aan isticmaalo for this reason. Marka doorashadaas ayada ah khiyaamay ahayd, khiyaamadaasaa socotay. Cabdiqaasim waa yimid Jabuuti nasiib daro, madaxdi Jabuuti waxay kusoo waxbaratay Soomaaliya. Ismaaciil Umar Geele walaalkeena ha ahaado, laakiin uma tirin ummaddan oo la dulminayo 0.5 baali 4 oo hubaysan iyo dad oo jecel ina dig Islaam ay galaan ay diidan yihiin ayaa 0.5 la geliyo. Xitaa 0.5 kaasi haddii la fiiriyo waxaa lagu soo daray qabaailka Habiyaa lagu soo daray, daaroodka lagu soo daray, carabtiya lagu soo daray, ad waxiib oo laga awood badan yahay xilligaasi ayaa lagu soo daray nasiib daro. Bal u fiirsada 0.5 masalan kasoo qaad dadkan beeralayda ah ama jareerta ama baantuuda ah oo weligooda beer falayeen oo nabadgelyo jecel. Nabadgelyo macnaheeda ma aha fulaynimo, ma aha nabadgelyada naftigeeda geesinimo, waayo nasiib bundir abka duub aw fayla aro iyo kulligooda dadka timaha jareertay ahaayeen. Cabdiqaadir Sheekh Sikaawidiin nimankan jareertay ahaayeen, maxaa looga sharafi waay? Maxaa yeelay dadkan asalkoodaba waxa dhiiggooda ku dhaqaaqa inay wax dilaan ay wax laayaan, inay wax dilaan ay wax laayaan, naxriis la-aan ay ku rideen. Alaa ayati alxaal, leegadii taasay kusoo gashay kadib Cabdiqaasim Ismaaciil Umar Geele asoo la socdo ummaddan taariikhdeeda yaqaan 0.5 oo ku riixay nasiib daro, anagu waa la xisaabtamayna. Middan kale aan ku dhammaystiro wax yar isug, kadibna Eldoredna waa aragtay, Eldoredna sifadaasaa lagu waday. Cabdullaahi Yuusuf markuu yimid siyaasadoo watay, alaa ayati alxaal, kama ka faramirneen nimankan carabta ah oo khaliijka Ilaahay khayraadka nicmo siiyey oo ayna rabin taariikh inayna ay rabinba, ayaa maaragtay dadkan qabqabaliyaalka dad dagaalka ayaa wax ka dhigeen. Hadda fiiri upper house iyo lower house iyo baarlamaanka yaa ku buuxa ayaga iyo caruurtooda. Dadkaas naxariis ma laga sugaayo? Soomaali say u geysteen dhibka ay ku jiraan, idinku waa la socotiin. Kadibna Cabdullaahi Yuusuf markuu yimid doorashadii yacni hal ma aha ee xaq ma aha waa hal, ayaa Cabdullaahi Yuusuf ku yimid. Kadibna Xasan Sheekha yimid, kadibna Farmaaja yimid. Marka Farmaaja iyo Xasan Sheekh khilaafkii u dhexeey waa maxay? Waa very simple. Xasan Sheekh ixdigiisi lacagti si buu ku bixin jiray, howlihii oo soo galaan dalka kuma faa'idin jirin dadka maaragtay masaakiinta oo ma ahayn. Laakiin kan Farmaajo oo joogo hadda Almeeno, ciidamadii ammaankii ay wax ka qabtaan ayaa maaragtay ayuu wax ka siiyey nabadgelyadii xooga if inay usoo baxdii laga yaaba. Laakiin waxaan kula xisaabtamayna Farmaajo oo naxariis noogu sameeyey ballamadii isaga qaaday
oo yidhi nimankan baantuuda ah xaq weynaa laga galay, Google baan u fidinayaa buu yidhi. Raganimo haddana ayagaa daafucayaan dagaaladii daraad dhaceen, raggii ku dhinteen waa ayaga. Xataa ciidamadan loo diray Tigreya waa dadkan jareerta ah wey, oo Somali bantu. Marka adiga markii dan leedahay dadkan u yeeratid, ana waxna adan u qabin. Adduunyadu waa laga tegay, hadday u badato 100 sano ku noolaanaysa waa ka tegaysa. Maalin maaragtay rag nago ku dhabaaq sug wax yar aan ku dhamay raallin ahaw. Marka waxa wey Tigrey dadkeena ku dhinteen aan dhahnay. Marka doorashada wajiwajiya leedahay, waxa la yidhi doorasho dadban baaliya, waxa dadban xagga ku geyna duur low ku geyna ma garatay. Maxaa waay waxa uu ku leeyahay doorasho dadban macneedu waxa waaye yacni magaalooyinka dowladda haysato ayaa maaragtay seejada la dhiga, nidaamka lagu dooranayo 4.5 baaliya. Aniga okay haddaan ku badnahay masalan Afgooya aan joogo ama Jilib aan joogo ama Baydhabo aan joogo ama Boosaaso aan joogo, sidaan rab wax ma u dooran kara. Todobadii oo yani waxa balaqii lasoo xooray, balaqii lasoo xooray ayaan doorasho u gala, miyaynu taas midab kala soo ahayn? Soomaaliyey waxaan idin sheegaya, midab kala soo aan kulley waa dhammaana insha allah, bal anagu isjecel aan wada dhammaysano. Aad baad umahadsan tahay injineer. Iminkana waxaan u yeerayaa mudane Shaam Quriyoole. Mudane Shaam Quriyoole, mar haddii la yiri doorasho qof iyo cod ah waa la laalay ama waa laga hor yimid, waa maxay waxa lagu qancinayo bulshada Soomaaliyeed ee inta badan codka laga sugayo? Soo dhawow. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلام يا إنجنير يرو يا أديا فيصل أبرونة يا برنامج كاجا قايها بضل إنتبا آدي هذا مشودوين يا وما هانتي دقة سوماليات ما أنتوا حيكون سوين مرحلة أذك كل جور أه وحنتها جنة بوندو لبضل إن عينك حيان dhibaatooyin lasoo maray iyo waxyaabo mustaqbal aan higsanayno annaga. Marka dadka Soomaaliyeed ayay maanta tahay inay kala doortaan in ay shalay u noqdaan ama in ay horay u socdaan, dadka Soomaaliyeed maanta haddii la diiday qof iyo cod, waxaa imaanaysa marka horta yaa diiday ama yaa diidan in Soomaaliya ay ka dhacdo qof iyo cod? Yaa diidan? Waxaa diidan dadka Soomaaliyeed ee xukunka mar walba ayaga isku dhiidhiiba, oo aanan rabin in Soomaaliya dadkeeda la tirakoobo, aanan rabin deegaanada in lagu saleeyo sida loo kala badan yahay oo populationka degan qabiilkay doonto iyo bulshaday doonto ha ahaato. Dadkaas ayaa diidan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Tusaale ahaan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa degan dad ku dhow 300,000 oo qof. Waxaa laga yaabaa gobol Soomaaliyeed oo ka kooban degmooyin fara badan inaysan ku nooleen dad 150,000 ah. Marka sidee suuragal ku noqonaysaa dadkaas in loo xaqsooro iyada oo la fiirinayo tirada iyo cadadka dadka degan meeshaas? Ilaa dadka ayaa loo shaqaynayaa mooyee, ee looma shaqaynayo si kale? Run ahaantii dadka Soomaaliyeed lama qancin karo maanta, madax qancisa ma joogto. Haddaan in yar ku laabto injineerka, waxaan kaga duwanahay anoo soo dhaweynaya mar walba aaraadiisa iyo xuquuqda uu doodayo dadka Soomaaliyeed. Aan dhihi karo waa dadka ugu badan Soomaaliyeed oo degan min mustaxiil ilaa iyo Raaskambooni degan, maalin walba u doodaya anoo soo dhaweynaya. Haddana waxaan kaga duwanahay injineerka, waxaa ka badatay dacaayadihii dadka Soomaaliyeed ay fidinayeen, waxa uu isku daray dadkii Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in 4 beel Soomaaliyeed ay hubaysan tahay ay dadka dhacayaan. Taas runtii annaga waa kaga duwannahay. Waxaan aaminsanahay aniga, annaga iyo injineerka inaan isku mid nahay, isku dan nahay, isku deegaan nahay, dhaqan wadaag aan nahay, oo dadka Soomaaliyeed ee maanta xuquuqdooda ama jiritaankooda la diidan yahay, oo jubooyinka laga maxaa la yiraahdaa boobayo, oo shabeellooyinka laga boobayo, oo Hiiraan laga boobayo, oo maxaa la yiraahdaa gobol kasta oo Soomaaliyeed oo banaadir laga boobayo, inaan isku mid ka nahay ayaan horta taas u sheegayaa ama xusuusinayaa. Hadduu hadalka ka qaadayna waa un hadal. Midda labaad aan kaga soo horjeedaa waxay tahay madaxweynaha fashilmay ee xilligan jooga ee Farmaajo, asaga ayaa maanta heerka maanta Soomaaliya taagan tahay gaarsiiyey, oo ah hubanti la'aan, iyadoo 4 sano uu waddanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed uu ka qasaariyey hantidii ugu badneed ee Soomaaliyeed ee soo gasha
ayaa soo gashay 4 sano ee xukumaayay waddanka, waa madaxweynihii ugu badnaa ee musuqmaasuqay hantida waddanka, waa madaxweynihii diiday in dadka Soomaaliyeed ay la xisaabtamaan, waa madaxweynaha iyo gruubkiisa diiday in baarlamaanka Soomaaliyeed ay miisaaniyaddii dadka Soomaaliyeed ay ugu shaqayn lahaayeen diiday inay xiraan. 4 miisaaniyadood ayaa hadda soo martay xukuumadda Farmaajo, 3 ka mida lama xirin, lama xisaabin. 2018 markii la isku dayay in la xisaabiyo, waxa ay tuureen guddoomiyihii baarlamaanka ee aqoonyahan ahaa waaye arag ahaa Professor Jabaari, waxay isla markii haddana markii labaad oo lala xisaabtamay haddana oo mooshinka asaga laga keenay waa uu la dagaalamay xildhibaanadii iyo madaxdii markaas joogtay oo mursalka hadda jooga uu ka mid yahay. Waxaa xusid mudan lacaga deeqa ah ee dowladda Sacuudiga ay dadka Soomaaliyeed ugu deeqday oo 100 milyan ah, lacaga kaloo Turkida iyo Qatarta ay Soomaaliya ugu deeqday ayuu Farmaajo diiday in lala xisaabtamo. Wasiir Beyle markii la keenay in la qabsado oo maxaa la yiraahdaa lagula xisaabtamo la damcay, ayuu wuxuu baabi'iyey guddigii arrimaha maaliyadda qaabilsanaa, guddiga ayuu isku diray, wuxuu ka dhigay meeshii meel shaqsi leeyahay. Professor Dalx ayaa afkiisa ku sheegay in $50,000 xildhibaanada loo qeybiyey si ay afkooda u qabtaan, xisaabtii iyo miisaaniyaddana kuma jirin. Ciidanka la sheego oo injineerka ka dhawaajiyey mushaarka la siiyo waa been. Ciidan Soomaaliyeed oo maanta dadka Soomaaliyeed ay ka kooban yihiin oo mushaar la wada siiyo ma jirto. Waa ciidan kooban oo dhar loo soo geliyey oo dowladda Qatar iyo Turkida ay sameeyeen, ayna u sameeyeen Farmaajo iyo xulafadiisa in xukunka loogu haayo Eritrea. Kuwa loo direyn waa khiyaano qaran ay tahay qof kasta oo ciidankaasi geeyay Eritrea lagula xisaabtamo. Eritrea annaga heshiis siyaasadeed nagama dhexeeyo, heshiis ciidan tababarish nagama dhexeeyo. Waa waddan diktateer ah, waa waxa aan Soomaaliya kala dagaalamayno in diktateeriyad ay ka dhacdo. Marka suuragal ma ahan inaan aqbalno in nin isagaba waddankii caqabad ku ah oo waddankiisa baabinaya in ciidan aan noo soo tababarin la yiraahdo. Waxaa intaas mudan in 7,000 ciidan ku dhow oo Soomaaliyeed uu Farmaajo ku qubay Eritrea ay danaha Abiy Axmed iyo Afwerka ay ugu dagaalamayaan gobol kale oo Itoobiya ku yaalla ee dad Itoobiyaan isdagaalayaan, iyadana waa khiyaano qaran oo markeeda lala xisaabtami doono. Markaan isku soo duubo marka qodobkii hore iyo kanba, doorashada maxaa kaga duwan tahay doorashooyinka hore? Way iska caddahay. Waa 4 sano fashil ah kadib in lagu naqday wixii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sameeyeen iyo maamul goboleedyadii xilligaas jiray. Waa fashil oo 4 sano kadib oo Farmaajo oo burburiyey maamul goboleedyadii iyo dareenka shacabka uu dilay. 4 sano oo been ah, 4 sano oo dadka Soomaaliyeed in laysku diro ah qabiil qabiil laysaga geeyay ah ayay maanta taagan tahay hubanti la'aan. In doorasho cod iyo qof in laga hadlaba maba taagnaba maanta. Waxay taagan tahay Farmaajo maanta in xukunkaas uu xaqdarada ku fadhiyo, uu askarta Itoobiyaanka ay ku hayaan baydhabo iyo dhuusamareeb iyo xamar ay kaga hayaan iyo shisheeyaha, ayay tahay dadka Soomaaliyeed inay ka fiirsadaan waxyaabaha hadda socda oo ah xulashada. Waan ugu digaynaa in dadka Soomaaliyeed aysan ku keenin dagaal kale oo cusub. Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday, doorasho iyo doorasho daraba waa inuu ka baxaa waddanka. Wayahay, aad baad u mahadsan tahay mudane Sham Qoryooley. Iminkan waxaan u yeerayaa injineere. Injineere, runtii wax badan baad ka soo hadasheen taariikh iyo wax waliba, shay walbana wuxuu leeyahay in lasoo gunaanado ama ujeedada iyo hadafka in la caddeeyo. Waxaa jira beelo badan oo Soomaaliyeed oo inta badan xaquuqda iyo xaqoogii uu maqan yahay oo goor walbana ay ka hadlaan, adigana aad inta badan u tahay afayeenood ka hadasho beelahaasi xaqa iyo xaquuqda ka maqan, maxaa iyaga la gudboon haddiise ay dowladnimadoodii ku qanci waayaan? Iyaga halka ama talada u taalla maxay tahay? Soo dhawow. Abron, khayr Allah ku siiyo. Horta adduunyada carabtu waxay tiraahdaa likulli shayin lahaa xal, likulli mushkilatin lahaa xal. Mushkilad kasto xal ay leedahay, laakiin mushkilat lmaniya dhimasha hadday timaado xal ma leh. Xal waa buuxa, waana waa la qaadi karaa. Aniga aragtidaydii, Soomaaliya maanta ragga dabka u shidaya waa 4 oo gruubkan oo armed ah ama hubka haystaan oo goomale ku hayo dalka. Marka dadkan ugu tiri badan oo ugu kartidalan way aamusan yihiin. Macnaheeda dhaqan ay laisku dhaafay. Dhaqanka markaad adiga xeerka gaartay tacliinta ama aad degan tahay dagaalka badanaa, waa ka fikiraysaa inuu xun yahay ogtahay. Dhibka ka jira Soomaaliya maanta
يعني حلك أنا نهر يالو إن حبت قاد نوي سيدا أديك مارتي أي ربان أي نو بيرنا يا دقالنا وإمانا يكاس وقت جيسي حل جانا معه حلك كلي ما أنتو حواي سومالي ذا كفلا لباتا إيه هيستو وهيستا إيه وذا فديستو دب هوشيسين لسرمايو دب هوشيستاس مارك فريدم شارتر وحلي رادو صبح فريدم شارتر صبح فريدم شارتر مركو صبح يعني محلي رادا يعني شارتر محلي رادا I don't know go amo or go an or lugu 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 doodi or lugu wada tashtay or diwan galiyay subaxa kadib anaga marka aan u fadhiisuno dastuurkan oo maanta oo ehde ah oo unsuriga ah laga qaado dalka aan keeno dastuur oo maartii qof kasto oo xal u sameeynaa marka gadaasha ana u noqdo doorasho sidaan sheegney codka dhalinyarada halkeega ku dhabaaqay shee maarti qoryoolay afgooy buri 300 kun afgooy 300 kun ma aha waxa way 700 kun kun waay xilligi leegada wada jirtay ee xisbiyada Soomaaliya laasanaad sideed cod bay lahayd baydhowna afar bay lahayd kismaayna afar lahayd xamarna afar lahayd bal ka warran aqligaas qiyaamadaas socota ragan hubku wato oo walaalkii u daafacay oo diidoyo aniga ma ku raacsani waayo nimankan raaxa waligooda ayna arkin ay u jeedaan turkiya guri ku dhisteen turkiya haddii amaantay aniga ma amaanayno barka taariikhdeeda ma taqaan turkiya wadanku in laga saara arabtan wadanku in laga saara dan nooguma jirto waxa hoosta ka badan ayaga way anaga Soomaaliya haqaan u leenahay dalkeenii inaan wada ku tashano ayahooda taasina waxa ku iimaan ka reconciliation dagaal hadoo bilaado waa in la xisaabtamaa guriyahan dhaadheer hadda xamar ay ku dhisteen liid ay ku dhisteen waxaana waa gubinaya hadday gubtaan dadkii intay tagaayaan qarbadii ay ku dhamaadeen meel ay wajigu ku leeyihiin male laakiin option ka dagaalkana kulli ha ku degdegin asa imaana abrono asa imaanaya automatically sida maxamed siyaad bare markuu haystay jabhadooyinkii waa soo baxeen jabhadooyinka ayuu qorshe lahayn ayay magaalada xamar ay galeen dagaal ay qaadeen dadkii ay laayeen dhalinyartiisan ay ka dhigeen yahay cunug la dhalay la koriyay 18 sano hooyo aabo gurihooda ka soo tagay dil taas aniga ima cuntumayso waa inaan ku fikiraa habkii aan u seef gareen lahaa midan kalena ragga nabada diidaayo yaway dadka ayaga hadda shaqaaleynayaan yaway dadkaygu way dhiiggeygii dhacaankaygu way wiilkan abow u ahay way dowladdina taasay siinaysa almeno farmaajo mushaaro buu siinaya xamar waxbay ka ilaalinayaan dadkii maarayta suuqyada wax ku gadgaday nabaday ku tuguyaan raashin ay cunuyaan ciidankaasaa joogan horta aragtini walba aragti uu leeyahay laakiin Soomaaliya villa Soomaaliya nidaamka ka jir oo naceebka cunsuriga u qaba dadkan jareerta ee Soomaali bantu haka waantu waan bari waa laga dhimana taariikha la reeba ala ayati alhal dadkan aniga aan u doodo khaasatan bantuda farmaajo hore uu ku dhawaaqay tirkoob hal samay tirkoob se loo samayna waagi maxamed siyaad bare 1978 kan filaya inuu sameeyo tirkoob sameey waa jeeyay waa iska tuuray hadda tirkoob se loo samay waa very simple waa sahlan tahay dadka jireer oo kaan dhan tirkoob sameey hadii ayag run sheegayaan kuwana baarlamaanka ay ku jiraan aw jireer hal tirkoobo jireerna tahay wajigaadi sankaadu baasaboorkaada haysata oo mis ilaahay waaye anaga ma diidi karno hal tirkoobo jileena hal tirkoobo hal jinsi ya jira oo gabal ad ah intuu tagaa hal tirkoobo deegaankana yani ma u malaynayo baraaba anaa leh ma dhihi karin inkastoo sagaalkan gobol aniga aan lahayn aan ogahay baraaba ninka wasiguha oo boqortooyadooda ku jirtay boortukiiska la dagaalameen intaas khasaare laakiin afki reer baraaba u bati reer baraaba gabal ad ah iska leh banaadiriin waa saas masalan magaalada xamar hadaad eegtid abrono adiga hadii aad joogi jirtay ma aqaan afar xaafadood oo waaweyn ku taala xaafada Anzalooti Bondere Buule Eelay Abdul Aziz iyo Xamar Weyne
يا أبناي جريري أهاي أبقال كهد اللي ليه أو ليه كان تربي كو إيمان جري وريق ليه كدقناي مردد كان أو جريرت أو بانتو ذا ميغا حافظة كلي up to now هدي تركوب لسماي أيغا أبداً هدي ديمقراسي أي جرتو أكدو إن لإحتراما لسيا أنك مرن ما يلينو ده مدقال لما يان دقال أسا إيمانا wayay en engineer hadan su'aal ka waydiyo en dastuurka waxa leeyahay waa qabyo qoraal oo ma dhameystirno en waxa jiro en dastuurka adiga waxa hadda ku sheegtay inuu san dadka Soomaaliyeed yaani u sinayn en maxay tahay sidee loo sixi karaa dastuurkan oo dastuur Soomaali oo dhan ay ku wada qanacsan tahay sidee loo heli karaa wa sahlanta abrono tan waa very simple and query وعينا ترو ريكونسيليشن لسما دبي هشيسين قبل قبطا رج اي سو خولان دد كان كو شيغي سدخدان اوداي ايغا اسكال دلك نين يان لو اهني انا هدان يراو جلي ان راو تنتيغي وجيغي لا كسا او جلي انا يمسو دخ جلي كرو او قبل عد يمسو دخ جلي كرو تريكوب كو مركي لسميو وا لا دودا ديباتدي لسو جيستاي واد اوغتahay فرحومدي غبدهي لو جي فرحومدي مساجدهي لو جي dibaatidi dadkii dhigi laga ya xay anaga magaaladeedii sheekh nuur xuseen allah yirhamo dadkii masaakiinti markii masaajid sheekh nuur habta habada la qali jiray qarraf alla marisidii dooro oo kala hubkay wataan nimba la leeyahay midalan ragi oo ku dagaalamay jiray kismaay waa la yaqaan waa imaqloon waa yaqaanin waa isna qana waa naqana warjaad no keena rashin no keena eriya lo keena rashin lo keena naaga keen naaga no keen taas waa weey I don't know how civilized waxaan ku sheegay ma garanayo waxaan aniga nin ugaas baan ahay naag ma keenay unigii sortiisa bastoolad loogu dhufi taariikhda soo qoronta ragga ta kismaay ka taliya inay yeelan mana qabata hadii wadanka dastuur jir lahaa xisaabtin jir lahayd yaani san mushakil kan iyo wax u dhaw lama arki lahayn midalan ka soo qaad Trump waa iswaalay xukunka isku dhajiyay دستور بحية شرعية بحية شرعية أذيك واحد يسين كتاب الله أنه لو حكومة أنا كتابك أنا ما حكومة مس أذا حكومة أنا I don't trust you وهكلي ترستك وكو إيمانك رأو كليا أنا قد دستور أنك لهذا أن سميسن كلا أنا هدان جوجو بيدا به هدان جوجو جلب هدان جوجو هدان جوجو جروه أن جوجو هدان هرجيس جوجو ملك سب جوجو بل دمر كيا وح قاتل سيء بل حتى دكان ما هيشونين برلمان جوجان امتنا جرتو الهي اومي او لغا يابو كبدن بقول كي بلهدن او لدي دنيا دل حيغي ادي اتشيغيس واخ كشيغيس وا ارغتي محكمتي او ورقد اسو قورتي ايا اريدان كبخلي قبيل افرتان هوبايسن ادم كولتاي هداين هوبايسن لهين ايغا ما جوغي لهي مش اوروداي بخي لهين وا غرتو وا يهي على ايت الحال annaga waxa nagu go'an Soomaaliya in loo helo democratic system true reconciliation la helo iyo dastuur oo anii adiga aan wada dhignay oo lagu saleeyo dhibaatada ii geysatay ama aniga aan ku geystay taas umba Soomaaliya ku nabadeelaysa way aan gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay mudana sham qoriyole isla su'aashaasi beelaha xaqiiqda xuquuqdooda ee maqayna inta badan har iyo habeen ka hadlaya xuquuqdooda en injineerka in badan buu ka hadlay waxyaabo badan oo ajaayib buu ka sheekeyay sidee kuula muuqataa adiga inay xaqooga ku heli karaan soo dhawow raati horta xuquuq en qofka iska ma helaayo waa inuu u dadaalaa sida injineerka oo kale uu dadkooda advocacy u sameeynaayo ay gudaha iyo dibadda email walba isku xirnaadaan oo hadaba dadaal socdo laakiin kaliya ان حقوقda markii la dhaho kuma imaaneeso in cunfi iyo dagaal iyo aad kuma imaaneeso in waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo kale oo injineerka eedeeyay kulli aniga laba beelan ku soo koobi lahaa meesha uu isaga afar ka dhigay marka labadaas beelood iyo dadka Soomaaliyeed kale inay wada fariistaan si caqli ah oo laga wada hadlo oo xal haduu imaan waayo haddii waxa imaaneysa in la isgacan saaro wadankii la kala bato oo dhibaato si dhacdo taasna ma rajaynayo marka injineerka in aanu ixtiraamay aragtidiisa in rumahanti farmaajo ku celceliyay meesha wadanka uu ka dhiban yahay
waa farmaajo oo dhibaatadan waddanka u gaarsiiyey. Waad u jeedaa Axmed Madobe oo Kismaayo xoog ku heystay in farmaajo uu ogol yahay in Axmed Madobe shaqsiyan loo qaado nin asaga u wato uu keeno, ma ogola in sistamka Axmed Madobe uu ku dhisan yahay in la kala daadiyo marnaba, waayo waa ku dulman tahay aqalka sare. Hadda habku u dhisan yahay hab cadaalada ma ahan, hal qof oo jareer ah kama soo gelayo Kismaayo, hal qof oo maxaa la yiraahdaa oo beelaha Soomaaliyeed kale ee kama soo gelayaan meelaha digi nimirifla oo aan isleeya ugu badan Gedo iyo Jubada dhexe iyo Jubada hooseba ayagana wax kuma lahan halkii la siiyaa laysku haystaa. Marka dhibaatooyinkaasi dhan aad adoo u jeeda ayaad haddana farmaajo kusii taageeraysaa dadkii walaalahaaga ahaa oo xuquuqda isla raadsan laheedeenna si unbaad afarta beelood ugu keenaysaa. Marka waxaan qabaa aniga caqliyad inay imaato la wada shaqeeyo laftooda, dadkaas walaalo Soomaaliyeed waa aan la fogeynin, laakiin xaqa iyo cadaaladda la tuso. Dhulka ugu badan ee dadka ugu badan dadkan gosha ah dad magac iyo mansab Soomaaliyeed ku leh oo nasiib buunda oo maanta taariikhda Soomaaliyeed meel weyn kaga jira, laakiin nasiib darro lagu soo koobay luuq yar oo xamar ku yaal lagu soo koobay, aadaan ugu xumahay in taariikhdiisa hoos loo dhigo. Marka dhibaatada aad sheegtay waa sax, laakiin waxa loogu bixi karaa isleeyahay in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan dhibaatadaas inay jirto, qof walba Soomaaliyeedna uu cadaaladda iyo xaqa fahmo. Sidaas ayaan aniga horta dhihi lahaa. Laakiin beelaha Soomaaliyeed iyo sida hadda wax u socdaan ima muuqato in xal iyo wanaag la kala helayo. Waxay ila tahay in ajaanibta waddanka joogta oo beelaha Soomaaliyeed qaarkood ay dhaqanka ka dhigteen inay soo wataan, sida Kenya kuwa soo wata iyo kuwa Ethiopia soo wata iyo kuwa sida walaalkay uu sheegay ama adeerkay uu sheegay Turkida iyo Carabta soo wata, dadkaas ayay tahay in Soomaalinimo iyo dadnimo usoo noqdaan. Dadka Soomaaliyeedna ay caqligooda iyo dadnimadooda iyo karaamadooda ay dib ula soo noqdaan, ayna fahmaan waddankan inay Soomaali leedahay, qof kastoo Soomaaliyeena waddanka iyadoo jaleer jaleec cid walba la kala yahay isku mid la yahay walaalo la yahay sidii barisamaadkaba la ahaa jiray. Wayahay aad baad umahadsan tahay Abrono. Waan ku siinayaa injineere gabagabadii aan joognaa baaqa ugu dambeeya aad diraysid maxay tahay? Maya, baaqa intaana gaarin wax baan rabaa inaan idhaahdo. Wayahay, soo dhawow. Walaalkayga ima fahminaan filaya aniga farmaajo ma ayidin, weligayna ma ayidin, mana ayidaayo. Laakiin ninka wuxuu qabtay in loo sheego, adduunkuna loo sheego, macnaheeda maaha farmaajina waddanka xukumo maaha. Arintan jubbooyinka haddaa af-arabka soo marisay qodobkaasi mabana hor oolin. Yacni ciddan oo ku hartamayso waa mareexaan iyo ogaadeen wey, nasiib darada taas wey. Haddaan runtaan kuu sheego, Axmed Madobe daaroodnimo ku tagay, ogaadeennimo ku tagay, dabadhilifnimo ku tagay. Farmaajiya asaga waa ismari waaye, annaga midna ma ayidna, qoraaladiina ahaato miskatana ahaato. Marka arintan maaragtay aad leedahay jubbooyinkaasi, jubbada digil iyo mirifla iska leh, aniga shambaraan ahay digil ma igelinaysaa mise mirifla igelinay? Qaladaadka dhacayo aad wax baad fartufiiqaysa isla markaana wax kalad sheegaysa walaalkay. Annaga shambaraana la yidhaahda, mashungulayaana la yidhaahda, mjina utaalan la yidhaahda, kisima chachuba la yidhaahda, afkaygu waa dhulkaas waa leeyahay, waa leeyahay, waa leeyahay. Ma rabno cugdad inay dhalato, xal wayna u raadina. Arintan digil iyo mirifle oo rahabeen kusoo bixiseen, taasi waa qalad atwe. Gabaabiin iyo gasaargude iyo kulligoodaba dadka ay degaan Gadbahaare iyo dhulkaas, dadkaas masaakiintaas aaway, dadkii buur aaway, xuquuqooda aaway, dadkii digilka aaway xuquuqoodii. Maga aan digil iyo mirifle sida aad sheegayso farmaajiya daaficaysa, adigana taasa u daaficaysa, idinku waxaa qabtiin digil imilu shay muqadas, muqadasnima maaha, waa addoonnimo waay. Waayo goboladan koonfureed waa ayaga ugu dadbadan yihiin, ayaga wax ka sig yihiin, ninkii xaqooda umay tag mafadaano xar xariiqay reerkaasay ahaayeen, ma ilowday adiga maanta? Anyway, farmaajana anu waxaan ku iri afartan waddanka waa hasaanaan ku yiri, waa cabiidsunayaan,
ودولمينو يعني فرماجة أفرتو كجرا فيلا سومالينا تسور كان الوادي وهم كو إيداي محيطاي مركا أف سومالي جاي أف سومالي جاي سكمت معهم كلا ويا باقا قدام بي إنجنيرا واسوق بجمعنا محيي هاي تدك سومالي هذا كده جسنا أيرو تيفي على الصعدة يا ما ضحى بقى على أدريسي يا أي كهري أي كهري نجم سيسا أديك أديك أنا جا هرت مدا إدين شجع باقا أمد سومالي هذا وشجع أي وحواي سومالي ذا تدك كون نور أنا أفركم الشيخين سدحهم كل شيء. جلاء جرير إيو دات كان قبل أتكاني قبل أتكان مركان غير براوة نقوم كرا عربة نقوم كرا جنيا نقوم كرا. هرتو سوامالي إني تاس سوفهمتو. شروينينا لقبتو. وحان دالكي إيو دات نمذين آفين إنكو ذا شاكيسونو. إلهي بن آذن بانا قدية. هذه مسلون أهو أما قال أهو. It's not problem. مركا وحان ليهي. نبدا دواي في عنده سومالي هداي فريستو أنجا حكيني مرنا مكهلي ما بكهري نو لو بقول لمشي جوجو هجوجو تو كل سنة قادتو ما بكهري نو أنتي اللي قلت لي دجال كده ما لاي أنا وذا فريستو حكيني سي ساسابو كل لي مركي لدجال ما قبل لفريستنا ميسا لفريستنا سيد با طالبان أو كله تاس إنتيشن لين aniga haqayga raba arintan si fiican ugu fikira sheekh sharif waa no shay abd qasim waa no lihay hasan sheekh waa no lihay farmaajin waa og yahay afkiisu buu bixii ma uu la dhuntay asaga farmaaj hasan ma uu sabay wuxuu yiri dadkan baantood waa lagu meestay tan la yeli wayna gogol i dhigna aawi gogol anaga nabadan rabna adi hadaad iga badashay tacliinti waxa iga badashay iga qaado laakiin aniga mu umalaynaa ننجلاء ننجرر هدي وحبرش ميل وفلسطين إن توهك قاديس ما بدي أكرتها ما بدي أكرت أنا بكلب على أي الحال وحن ومد الصومالي نسوي نبضه وحكونا سام مجران دلكينا نسوي جيسنو أن لسنو دول بيرات كان فرحة كقادة إسكا إلوا قريب وترتر عربت أدرى لكن هو هذا معنا يعني دول بيرات هو إنه أنا يسون نقدا قال مكوي معنا يعني ما شربت أولادك قال محسن يترى ما راح تيجي قنينا فهمت وياي هذا ما صدق هذا ما صدق مدن الشام قريلي ما حد بسوق هنا نزل ساعة سوده وفضلا أرس توفير الله نوافجيو ذاتك الصوماليين من قلوب تودا يو إلهي هدو إدموها إشكو برعتها إشكو مريورت إنت أسوا إسكت دعو أن وحان تلعها نسو جيدي لها ما دام وحي أنك هاللين حتى إدورة شرطة هاي خصوص كينا in process ka hadda socdo waxyaabaha hadda kismaayay ee baydhaba ka dhacay inaan lagu sii socon waxaasi aqaliga qofka Soomaaliyeed ma qaada karo waa wax calaamad su'aal ah oo bari dhig keenin karta in dad Soomaaliyeed la soo dhaweysto dadna la riixo waxay keenin karta dad iyo dhibaato keenin karta een waan aragnay maanta hanjabaad oo lafta gareen oo isagaba dhig kursi ah ku fadhiyo oo baydhaba ka soo hanjabay oo musharaxiintu ku hanjabay waan aragnaa ciidamada lagu daad gureynayo kismaayo iyo kismaayo aan iraade aan dhahay musumareeb iyo baydhabo in hal laga digtoonaadaan dhihi lahaa doorashadana maamul goboleedyada maadaama ayaga deegaanadooda lagu qabanayo beelaha Soomaaliyeed xuquuqdooda iyo lahaanshahooda maanta ay fursad u haystaan 4 sano kadib loo daayo 4 sano kasta maamul goboleedka qofkii la rabaa la keensanaa qofkii la rabaa imaanayo laakiin in beelaha Soomaaliyeed aan la isku dirin si cadaalad ah oo ugu yaraan rasho macquul ah la sameeyo in fashilkii oo 4 sano dowladnimada Soomaaliyeed oo kooxda nabad iyo nolol isku tilmaantay oo farmaajo hoggaamiye ay naga qasaariyeen in aan dib loogu soo noqin ayaan soo jeedin lahaa halka Soomaaliyeed meeshaas uu ka bilaawdo dad cusub waji cusub oo dhig Soomaaliyeed la oo danqasho Soomaaliyeed la aan cadaw dadka u diibeynin oo Eritreaanka dadka ka gadanaynin waa in dadka Soomaaliyeed loo soo dhula oo madax fiican Ilaahay ka dhiga taas aan ugu duceyna injineer kan waxa uu maasan yahay sida uu ugu doodo in beelaha Soomaaliyeed ee dega gaar ahaan Bantuuga waa ku amaana waana runtii wax weyn waay aan garabkiisu ku nahay kaliya aniga waxaan ula jeeday maadaama isku dhaqan aan nahay oo wabihii beerleydi iyo xoolaleydi inta walba yahay marka injineer geelaydan ha ceyrinin beeraha ay geelu isu baahan yihiin marka insha Allah taala wada noolaano si wanaagsan oo waafaqsan aadan u maasan tahay aad iyo aad baad u mahadsantiin inta ayaan ku soo afmeerayna barnaamijkeena maanta aan kaga hadlaynay doorashada Soomaaliya ee la filayo inay dhawaan qabsanto barnaamijka waxaa igu martay injineer Yaro Sharif Aadan
oo ka mid ah aqoonyahannada Soomaaliyeed, sidoo kale mudane Cabdiraxmaan Shaam Qoryooley, guddoomiyihii hore ee degmada Qoryooley. Khiyaarta aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa sida qiimaha leh ee barnaamijka qayb uga noqoteen. Daawadayaasha online-ka ku jira ama online-ka, waan u mahadcelinaynaa. Wax waliba oo fakar iyo aragti ah waxaa loo celinayaa muwaadiniintan aan wareysanayno. Khiyaarta, mar kale waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Amanillah.